بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا وضع يا ملك سودون تعالى ذات كجوكتان ومرك لا إيو أيرو تي في وحان مانتا أيرو تي في كسوق عن دونا برنامج أن كجاه لدونا حالة الدستور ك دولة الصومالية أما دولة الصومالية برنامج كنا وحان مانتا وما قد درناي أما عنو بحني محل لودي الدنيا هي دستور ك دلك إن لو نقمه دل والبا دستور أيو قرطا دستور ك أيها حاجة دولة نمدا يدلك بقى محل لودي الدنيا هي أيها نمانتا إن شاء الله أنا دول استعد دونا برنامج كا وحاي بمرتيا نقدر نرى وقنيهنا عبد الداهر أحمد إسلو أو كم قاعد يرى قريولي دكان مقالوين في لندن عرق إنجليز كا أيام مرتيا جوا and مدن قريولي سودوين كدب بالوحير أنا جيد على وضياشة مدن قريولي وكم سودو and professor أدي هذا كعما حنا كيا and أدي يو إيرو تي في and Mr. Qoriyole ama Cabdi Daahir si dadka ay yaqaanaan waa nin dhalinyaro oo qurbahan hadda dalkan Ingiriiska oo jooga muddo ku dhawaad 20 sano. Markii hore waxaan ku koray qurbaha ayaan ku koray khaasatan Afrika ama dalka Kenya. Waxaan waxbarashadeedii aan ka sii watay markaa waddankan imaaday halkan UK khaasatan London iyo Scotland oo different ku kala sameeyay degree-yadeeda jaamacadaha ila masteradkayga aan ku sameeyay marka waxaan ka mid ahay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dalka markuu burburay oo fursad u yeelatay in ay wax ku bartaan qurbaha iyadoo saas ahayd markii ugu horeysay dalka Soomaaliya aan tagayna waxay ahayd last year December December ayaan tagay oo waxaan joogay muddo gaaban ayaan joogay wax ka yar 15 aan maalmood ayaan joogay laakiin ma tagin xamar waa dul maray un bis way way aan marka wax barashadaada heerka jaamacadeed maxay ahay takhasuskaaga muxuu yahay waxaan sameeyay dhaqaalaha iyo beeraha waxa jirta wax yar oo bio agriculture ayaan sameeyay way waan gartay kulli waxaan maleynayaa dhinacaasi baahi weyn ayay u qabaan bulshada Soomaaliyeed waan ka sii gudbay inta waaga kaftan mudan su'aashayda koobaad waxa weeyaan bal marka hore dastuurka ama yaani Soomaaliya heerar buu soo maray bal heerarku soo maray wax yarna la wadaag marka la soo dhawo Faisal oo sida badana ama Soomaali ahaanteen aan ognahay Soomaaliya waxay xorriyad ay qaadatay 1960 ay qaadatay markii aan xurriyad aan qaadanay dalka waxa loo sameeyay dastuur ayaa loo sameeyay dastuurkaas oo wuxuu shaqeeyay 1960 ilaa 69 meelahaas ayuu shaqeeyay waxa loo qaaday afti ayaa loo qaaday oo ummada Soomaaliyeed ayaa u codeeyeen in uu noqdo sharciga markii laga soo tago ama shariicada Islaamka waxay dhaheen sharci kali dalka uu lagu dhaqay inuu yahay dastuurkaas and 1960 ka badi waxa dhacday dastuurkaas waxa dalka ku soo booday kacaanka ayaa ku soo booday oo military-ga ahayd kacaanka marka 1960 markuu imaaday from 1960 ilaa 79 wuxuu qoray dastuur kale ayuu qoray marka waxa ogaataa dalka Soomaaliya 1960 markii dastuurka loo qoray wuxuu ahaa jamhuuriyad democratic ayuu ahaa 1969 ka badana dalku wuxuu noqday military rules ayuu noqday oo hanti wadaag oo socialist ah ayuu noqday 1979 socialist wuxuu la imaaday dastuur kale ayuu la imaaday dastuurkaas oo kacaanka ahayd hadan dadkii waxa loo gudbiyay inay afti u qaadaan 1979 and dastuurkaas marka afti loo qaaday iyadoo dalka uu yahay military rule laakiin hadii aad akhrisid dastuurka kacaanka qodobkiisi koowaad iyo qodobkiisi toddobaad wuxuu leeyahay dalka Soomaali waa jamhuuriyad oo dimuqraadiyad ah wax dara laakiin su'aashu marka waxay tahay dimuqraadiyad iyo military rule kisto halkaas waxa ka dhaxaysa wax la yiraahdo conflicts ayaa ka dhaxaysa haddana wuxuu leeyahay sida qodobka toddobaad wuxuu leeyahay dalka waxa ka dhacay doorasho 6 sano ka badi every 6 years in la doornay madaxweyne cusub halkaas waxa ku soo gaarnay 21 sano oo waxaan ku soo gaarnay wax la yiraahdo military rules ayaan ku soo gaarnay marka military rules ki waxa meesha ka baxday dastuurki uu dalka u lahaa
so jamhuuriyadda koowaad marka waxay dhalatay 96 dhalatay koilaatan waxaan ku jirnay wax la yiraahdo military rules ayaan ku jirnay marka waa civil key ayaa meesha ka baxay military ayaa soo galay 2012 kii haddana waxaan dalka soomaaliya ay yeelatay jamhuuriyadda federaalka dastuur kale ayuu yeeshtay oo ah weli kumeelgaar ayuu yahay 2012 kii maadaama dalka xaaladii siduu yahay waxaa la isku keenay ergo 825 qofood ayaa la isku keenay 825 taas waxaa dastuurkaas soo xaadirtay maalintaas 645 erga ayaa soo xaadirtay waxa uu codaysay 621 qofood ayaa u codaysay in uu noqdo dastuur kumeel gaar ah waxaa diidayna 13 qofood ayaa diiday haddaba marka dastuurkaas waa xilliga Sheekh Shariif oo dowladda waxay ahayd dowladda kumeel gaarka waxaan u guureynay inaan aan yeelano maamulkii oo maxaa la dhahay dowladda federaalka inaan yeelano oo dastuurkan uu kusii shaqeynayo si kumeel gaar ah maadaama dastuurku kumeel gaar uu yahay waxaa la kowsaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kowsaday oo isaga waa tuu ku imaaday oona lagu dhisay federaalka sida aqalka sare iyo baarlamaanka dhexe marka dastuurka marka wuxuu qaatay waqti dheer uu qaatay baarlamaankii 9aad baarlamaankii 10aad waa tii Xasan Sheekh iyo tii oo maxaa la dhahay farmaajo ayaa hadda wuxuu yahay baarlamaankii 10aad ayuu yahay waxaan hadda u soconaa baarlamaankii 11aad ayaa u soconaa so marka waxaa halkaas arkaysa muddo 8 sano ama 10 sano in welito dastuurkan aan la dhamayn dastuurka kumeel gaarka marka waxaa u ah Cabdi Qayb Diid mudane senator Cabdi Qayb Diid ayaa wuxuu u yahay gudoomiye uu yahay markii ugu dambeysay waxaa la weydiiyey dastuurkan goor muu dhamaana wuxuu yiri 185 wuxuu marayaa gabagabo iyo 16 ayuu marayaa then baarlamaankii 10aad marka waxay iyagana ay dhameystiri waayeen in ay dhameystiraan constitution key marka waxay dhaheen okay anagana waa wada weynay baarlamaanka ayaa la geeyey madaxweyne farmaajo loo geeyey isagana marka wuxuu geliyey hold in aysan dhameystiri karin loola sugaa ilaa baarlamaankii 11aad okay waa yahay intaa kadib haddaadan wax kala qabin waxaan ku weydiin lahaa sideedaba dastuur maxaa loo samaystaa maxaa looga baahan yahay yaasa samaysta actually asalkeeda hore dastuurku wuxuu ku imaaday bil-aadanka before internet isku imaanen waxay u noolaayeen siyaabo la yiraahdo xaalad dabiici ama luqada ingiliishka lagu yiraahdo state of nature ayay u noolaayeen state of nature waxa waaye dalka Soomaaliya naftiisa hadda maanta fiirisid ilaahay qabiil walba wuxuu ku abuuray deegaan gooni ayuu ku abuuray ama si walba ha noqoto siday ku tageen marka qabiilada mar walba waxay isku hayaa ama adduunka dhanba waxay ahaayeen state of nature oo dagaalay ay isku hayeen waaye asalka marka waxay ka timi halkan ingiriiska waxay xilligii qarnigii 1600kii ilaa dabaqadiisa waxaa ka jirta waxa la dhahay civil war ingiliishka uu ku jiray Now civil war-gii marka ay dagaalada sokay isku hayeen ayaa waxa dadkooda aqoonyahanada ama philosophy-ga xilligaas ahayeen sida la yiraahdo John Locke iyo Hobbes in la dhaho iyo kuwaas marka waxay bilaabeen dood oo ah state of nature kan sida loogu bixi karo oo ah dagaal leh lagu jiro in ay dadka u guuraan wax la yiraahdo social contract heshiis bulsho in la qorto marka waxay ka doodeen marka heshiiskaas ayaa meeshaas waxay ka dhalatay waa xilligii ilbaxnimada inta la soo gaarin waay in ay sameystaan oo wax ay dadka ay wada leeyihiin ay isugu wada imaadaan oo awooddooda ay hal meel ay isugu geystaan marka dastuurka marka asalkiisa heshiis bulsho ay isku timi oona yiraahdeen okay anaga dhan waxaan ka wada madaysannahay habkan ayaa ku wada madaysan hadda for example hadda fiirino markii 2000 Soomaalida iskugu timi waxaan saxiixnay ay saxiixeen kaaba qabiiladaas in dalka Soomaali uu noqdo dowlad federaal ah qodobka koowaad dastuurka ayuu ku qorayaan dalka Soomaali waa dowlad federaal ah marka heshiis waxaa lagu wada yahay inuu dalka uu yeesho dowlad federaal ayuu inuu yeesho marka asalka heshiiska marka wuxuu ka imaaday waa dad isku tagay oo heshiis qorteen oo contract ah sida u wada noolaan lahayn ama sida wax ku wada qaybsan lahaayeen ayay u qorteen ayayna saxiixdeen wayahay waan aad baad maasataa mudane waan kasii gudbin doonaa su'aashada labaad waxa weeyaan maxaa hortaagan maxkamad dastuuri ah in la sameeyo
sida uu dastuurka qabana waxaa ku qoran in maxkamad dastuur ah wadanka loo sameeyo. Arrintan maxaa hortaagan baatilada? Right. And hadaf receipt waxaa hortaagan waxa waaye danab ay dadka Soomaalida ama siyaasadeynta ama ninka markaas xukunka loo dhiibo marka uu tago Villa Soomaali in uu isaga rabo inuu wadankan muddo dheer uu sii joogo. Marka tana marka waxay keenaysaa in uusan weli dalkan hadaa fiirin xilliga xasan sheekh iyo aysan maysan ku dhiirin inay sameeyaan maxkamad dastuuri maadaama uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ama aan la dhihi karo second part of Somalia xilligiis maadaama dastuur oo ay civil ah uu dalka uu ka hirgalay waa 2012 kii. Marka ayagana xilligooda xoogga maysan saarin inuu dalkan yeeshto maxkamada dastuuri. Haddii aad akhrisid qodobyada uu ka hadlay dastuurka wuxuu ka hadlayaa madax banaanida maxkamadaha oo kale, waxaan leenahay hadda dowladda federaal aan leenahay kulli. Markaa akhris qodobadaas oo dhan wuxuu ku tusaa in ay enough ay tahay oo lagu sameyn karo maxkamad dastuuri lagu sameyn karo sida loo magacaabay kulli dhan way ku wada qoran. Laakiin waxaa hor istaagan waxa waaye shaqsiga inay noqoto madaxweynaha ama siyaasiga inay noqoto in ay jiraan dana kala shisheeye ah ay farahan ugu jiraan oo leeyihiin waqtigan ha sameynina. For example, aan fiirino dalka la yiraahdo Liberia. Liberia dastuurkooda waxaa ku jiro shaqsiga musharaxa ah in uusan lacag kasoo qaadan karin wadan kale shisheeye ah haddii uu kasoo qaatana inuu galay wax la yiraahdo treason ama khiyaano qaran inuu galay. Only lacagta wuxuu ka dhex raadinayaa bulshada Liberianka ayuu ka dhex raadinayaa. Anaga marka mabaadiidan oo maxkamadda waxa waaye haddii la sameeyo anaga waxaan u lahaanaya xaq haddii ninka dowladda ama wasiirka ama prime ministerka ama madaxweynaha ay ku xadgudbaan dastuurka waxaan aan leeyahay inaan maxkamad la tago. For example, hadaa fiirino qodobka afartan iyo lix farqadiisi F hadaan fiirino wuxuu amrayaa dadka Soomaaliyeed in ay bartaan shuruucda dastuurka. Haddana wuxuu leeyahay haddii lagu xadgudbo dastuurkaas waxaa xaq u leenahay inaan difaacno. Marka su-aashu marka waxay tahay civilian ahay marka haddaan rabo inaan dastuurkan aan difaaco aysan maxkamad dastuuri aysan jirin oo aniga iyo madaxweynaha aan isla tegi karno maxkamadda ama aniga iyo wasiirka maxkamadda isla tegi karin. Marka su-aasha marka waxay noqonaysaa sidee aan ku difaaci karaa dastuurka waay marka marka waxaa hortaaga marka waxa waaye dano oo qof wal markuu kursiga ku fadhiisa uu leeyahay haddii hadda aad samaysid ama adi ay ku qabata. For example, hadaa fiirisid qodobka 92 waxaa ku qoran sida madaxweynaha uu ku dhuman karo waxaa ka mid ah haddii ku xadgudbo dastuurka. For example, aan ku siinayaa hadaa fiirisid sharuudaha kale wasiirada oo kale waxaa ku jiraan sharuudaha waxay leedahay ninka wasiirka ma yeelan karo isagoo wasiir ah oo haddana xildhibaan ah ma yeelan karo ganacsi ma yeelan karo haddana ganacsigiisa kama ijaari karo ama meheradaha ganacsigiisi kama ijaari karo dowladda meeshiisi kun laguma qaban karo waxaas dhan markii wasiirnimada la siina waa inuu keenaa cadeen uu ganacsigaas uu kasoo dhexbaxay. Laakiin haddaa fiirin waxaa aragnaa wasiiro iyagoo ganacsato ah iyagoo hanti leh in wasiirnimada haddana la siiyo haddana meheradooda oo lagu qabanayo xaflada lagu qabanayo. Marka waxaa isleedahay dalka Soomaaliya marka waxaa waaye hay-adihii la rabay inay enforce gareeyan ama ay xoojiyaan waa hay-adihii maxkamadda. Maxkamaddiina awood ma leh oo dastuuri maaha shaqsiga magacaawe. Shaqsiga magacaawana marka waxaa waaye ninka meesha jooga mar walba wuxuu fulinayaa shaqsiga oo magacaaway shaqada ama waxa isaga u dirsada ayuu fulinayaa. Taas waaye marka waxa hortaagan waayahay. Waxaa kale oo iyadana jirta su-aal oranaysa hadda ka hor Allah u naxariisto mudane Xoosh oo ahaa wasiirkii dastuurka waxa uu sheegay mar laga weydiiyey muxuu u qabya tirmi la'yahay dastuurka wuxuu yidhi waxaa ka maqan Somaliland inuu dastuurkan qabyo tirmo. Inta Somaliland maqan tahayna dastuurka Soomaaliya ma qabyo tirmay mana buuxsamayo. Arrintaasi adigu sidee u aragtaa marka aad wax baartay suurtagal ma tahay in hawshaasi laga maarmi karayo haddayba dhicin inay Soomaaliland dastuurka qayb ka noqonayso? Soo dhowo mar kale. Okay, waxaan ka fiirinaa hadda Soomaaliland kama maqna dowladda ay ku jirtaa soo ma xildhibaan ay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin at the same time waxaa ogaataa odayaashii 2012 kii markii la ansixinayay dad ay waxay ku lahaayeen representative oo meeshaas ku jireen oo ka mid ah dadkii saxiixay
إنه الدستور كان أو يعني أوكي the only thing أهور استجس وح وحدي له روح على قارئ أفتي أي على قارئ أفتي داس أي وحي نقول إذا إن إيد دو دو سومالي أنا إتر أنا كسومالي وأكون أنا شغل كمان له دجانا ذن أفتي لكم خبرنا عقبات كلي أي نقول كرتوا حواي تاسوي صوبت وح الدستور كم وح نقول أم أورده عن قارئ ومركي أفتي له قارئ هذا في رس إلا هذا وقت يعني دستور كمال قارئ وحي لجواي وحا لو لاونه دستوركي 1960 ayaa loo laawnay wiliitki 96 wuxuu yahay valid uu yahay sababta kaasa kili wuxuu yahay wiliit wuxuu haysta mandate oo ah ummada Soomaaliyeed waxay u qaadeen afti ayay u qaadeen kaasi ayaa wixii kan laga way kaasa la adeeyay balse hadana kan waxa lagu sii ansixisi kumeel gaar ah oo ah 2012 ki oo deyala dhaqmeeda la isku keenay ka baqabiilada oo qol walba ay matalaan ayaga waxay u ansixiyeen in ay noqon karaan ama dastuurkan uu yahay mid lugu meel gaar lugu meel gaari karo taas waa marka laakiin haddii noqoto aftiya la qaadaya maamulka Soomaaliyeed wuxuu hor istaagaya in deegaanadeysi aysan ka hirgali karin wax ay maamulka Villa Somalia ama Soomaalida kale in deegaanadooda aysan wax afti ah aysan ka hirgalin taas waa mid hor istaagan waxaad sheegtay mudane Abdahir Soomaaliland inay sa ka marnayn Soomaaliya ama dawladda federaalka inay qayb ka tahay xilibaano ku leeyeen aqalka sare aqalka hoose and wasiir ee jiraan ee ku xigeenka prime minister oo xagga ka soo jeedo and baahida weyn ee loo qabo waxa la leeyahay way maqan tahay waa maxay wax leedah well waxa waayay and heshiis ka maqan sababta wax bay tawanayaan waxay leeyihiin 1980 dagaaladii ka dhacay meeshaas ama in awood qaybsiga dalka ah qaybtooda inay eega ka heli karaan ayagoo ah maamula Soomaaliland ee oo ah ayay noqonaysa marka waxba ka maqan waxa ka maqan marka waxa mar walba waxa isleedahay si sax ah looma address gareena in la isku imaado miiska la wada fadhiiso si sax ah loo hawlo taas waa marka mid ayaga mar walba ama ha noqotaan in ayaga ka gaabiyaan ama ha noqoto dawladda Soomaali in ayaga ka gaabiyaan marka awood qaybsiga waxa loo jeedaa Soomaaliland iyo Soomaaliya in wax loo qaybsado miya ha for example fiiri and hadda waxaan joognaa dalka Ingiriiska joognaa Soomaa Scotland mar walba waxay raadinaysaa inay ka goodo rest of UK inay ka goodo yarabta Scotland wax bay sheeganooyin laakiin at the same time ayaga iyo anaga different way aanu kala dhaxay sababtoo ah waxa ayaga waxa jirto ee qarnigii 17 oo 7 ki heshiis ayaa jirto oo boqoradii ay ahayd aan oo wadankan ay oo keentay in afartan dal ay midowaan at the same time Somaliland ee bahalkii Scotland waxa la sii maamula la siiyay lacagtoodu waa u gooni waay aan waxa u gooni ee wax la yiraahdo aan isbitaaladooda iyo arimaha daqliga ah waa u gooni inta aan ka ahayn arimaha dibadda sidoo kale hadaa fiirisid Soomaaliya ama hadda sida aan sameysanay maamulada aan u sameysanay intaan ka ahayn lacagta iyo militaryga iyo jinsiyadda passport intaas ayaa ka mid ahsanayna laakiin marka noqoto arimaha waxbarashada maamul walba wuxuu noqonayaa gooni hadda fiir Soomaaliya dhor yar in waxaan u maleeynaa inaan maqashay ee dawladda Puntland iyo maxalada madaxda dawladda inay isku haystaan waxbarashada sax hadaf fiirisa marka dastuurka hadii la fiiriyo marka dastuurku wuxuu qeexayaa maamul walba inuu xaq u leeyahay waxbarashadiisa ay gooni u tahay aysan dawladda dhex aysan faragelin karin laakiin at the same time waxa maqlaysa qeylaha maqlaysa dawladda leedahay Puntland waxbarashada saan way laakiin dastuurka hadii la fiiriyo kuma jirto meel ay ku qoran tahay waxbarashada waxay hoos imaanaysaa dawladda raxmadir inta afarta shay aan sheegay bas ayay ku eegtahay marka waxba maqan waxa maqan waxa waayay si daacada in loo fadhiisto oo heshiis oo dab ah oo lagu kala gaar hadeen noqon lahayd south iyo north ay noqon lahayd maaray taasa meesha ka maqan aan adiga ka dhalinyaro ahaan aragtidaada intaad wax baareysay ma kuula muuqata wqooy iyo koonfur in wax loo qaybsan karo ama laba waaxood in loo kala qaybin karayo hannaanka agaasin ee dowladnimada Soomaaliya taasi ma qabtaadu taas horta waxay ku ciirantay way adag tahay waxay u adagtay markii hore Soomaaliland oo dhan in ay eega wada fadhiistaan Soomaaliland qawaayilo badan ay waday in ay eega wada fadhiistaan ayna ka heshiyaan waxa ay rabaan sida ay u rabaan si daacad ah way fiiri dhibaatada anagana haysta waxay tahay ama Soomaalido dhan ama maanta ninka maxafiis u dhiibtay wuxuu isku dayaa inuu wax walba xog ku muqunsado ay isku dayaa marka dhig ku taagan taas waa laakiin waxay u baahan tahay in si cadaalad ah loo wada fadhiisto oo mabda lagu wada mideysan yahay
in loola imaado waay taasa marka anaga maqan way waan ka sii gudbeyna mudane Cabdidaahir waxaa jira iminka shir sabtidi ka bilowday magaalada Muqdisho shirkaasi waxaa isugu yimid maamul goboleedada iyo dowladda federaalka oo hoggaaminaya Rasuul Roble iyo maamulka magaalada Banaadir shirkaasi muddu socday arrimaha ka soo baxay qodobo oo aad aragtay qodobadaasi oo aad u tiro badan waqti badan la geliyay marka aad isdul taagto halka maxaa kaaga soo baxay inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo u soo socdo adiga qodobada halka ka soo baxay iyo qaabka wax loo maareeyay iyo kuwa ugu muhiimsan maxaad ay kula tahay maxaad ku aragtay Faisalo waxaa ogaataa Prime Minister-ka ilaa hadda wuxuu galay dhowr heshiis ayuu galay heshiiska kalena waxa waay wuxuu ka hor imaanaya heshiis kale ka hor imaanaya before Prime Minister-ku iskugu yeerin maamulada hadda heshiiskan ugu dambeysa oo isbuucaan waxa guddiga doorashada waxay soo saareen shuruuday soo saareen shuruudihii ay soo saareen ayaa waxa ka timi qaala ka timi Prime Minister-ku iskugu yeeray isaga iyo maamulada kale waxay soo saareen qodobi kale soo saareen iyadoo taas waxa la difaray guddigii doorashadii oo markii hore isaga uu la dardaarmay in ay noqdaan kuwo cadaalad wax walba ay noqdaan haddana waxaa isleedahay wuxuu ka hor imaaday heshiiskii uu maamulada loo galay kii guddigu ayuu ka hor imaaday marka waxaa ujeedaa mar walba la isku imaanaya heshiis la sameynayo iyadoo laga baaran degin iyadoo la fadhiisanin iyadoo si sax loo wajihin ayaa waxay u malaynaysaa in lagu galayo degdegsiino ayaa lagu galaya iyadoo la rabo qof in dhinac wax loo jiido markii wixii la sameeyay qodobo soo baxaan qodobadii dadka ay arkaan qodobadii ayaa waxaa keenaysa in qolada kale banaanka ka taagan interestigood inaysa meesha eegana ka arkin marka waxaa bilaabanaysa in interestiga maadaama eegana interestiga meesha ka arkin inay ka hor imaada hadda for example fiiri guddiga doorashada waxay soo saareen qodob ka mid ah qofka musharaxa noqonayo markii hore xilkiisa hore waa inuu kasoo dhagaa now kasoo qaad haddii maamulada mid ka mid ah uu rabo inuu madaxweyne noqdo qodobkaas meesha ku jiro wuxuu isleeyahay adiga ayaa lagu daneeyaho oo waxaa la maqlay inaa madaxweyne noqonaysid marka qodobkaas aduu si toos kaaga soo horjeedaa markii haddii ay Roble fadhiisteen ay qodobada kasoo baxay meeshaas kuma jiro haddana meesha waxaa la isku qabsaday ergadii 135-tii qolooyinkii kale oo siyaasiyiintu ay ahaayeen eegana waxay arkeen maya interestigood kama arkin hadda wixii Prime Minister uu soo saaray hadda Prime Minister hadda wuxuu leeyahay imaamulada okay waa wada fadhiisanaynaa hadda kale heshiis kale oo qodobadii hore wax ka duwan ayaa soo saarayna hadda marka waa ujeedaa laakiin haddii markii hore la dhihi lahaa guddiga doorashada miiska soo fadhiista qolooyinkan oo siyaasiyiinta musharaxiinta miiska soo fadhiista maamul goboleedan miiska soo fadhiista Prime Minister miiska soo fadhiista soomaa waxa la rabo in doorasho la aadaa doorashada sidee u aadnaa maxaa isku wada raacsan hal miis iyadoo la wada fadhiyo halkaas marka waxaa kasoo bixi lahaa qodobyo ay dadka Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin aana dood iyo kadaba hadal dambe aysan imaanin marka waxaa isleedahay waxyaabaha naga haleynayo ama systemkeena dowladnimada u qaribsnaanaya ama u egyihin wax conflicts ah marka hore sida loo wajahay ayaa waxay tahay ayaa qalad ah taas waa marka waayahay bal in yar haddaan guud maro wixii soo baxay qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedada iyo dowladda federaalka kow markiiba waxaa ka hor yimid golaha midooda musharaxiinta qaabkii ay wax u soo qoreen ama dhambaalkii ay dadka yacni la wadaageen waxaa ka mid ahaa golaha midooda musharaxiinta ayaa war saxaafadeed ee maanta soo saareen waxay kaga soo horjeesteen go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee doorashada lagaga hadlayay golaha midooda musharaxiinta waxay diideen habraaca doorashada xildhibaanada aqalka hoose habraaca doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayay diideen waxayna ku tilmaamay inuu baal marsan yahay heshiisadii arrimaha doorashooyinka ee hore loo galay kii 17 oo kale kuwaas oo dhigaya in doorashooyinka ay ku dhacaan si xor iyo xalaal ah marka qodobkaasi horta waa daadaafayeen waxay yidhaahdeen oo sii raaciyeen golaha musharaxiinta waxay ka digeen habraaca doorashada inuu horseedi doono colaad sokeeya waxaad moodaa colaada sokeeyaha mar walba wax lagu goodiyo oo dadka yacni loogu goodiyo inay noqotay iyo in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan habraaca doorashada marka colaad sokeeya way ka digeen beesha caalamka
يا شعبك شعبك الصوماليات ووضع كوغي حق يحقوق بكلهن غيب بكيهن باش العالم كان واحد مدعين الصومالية كدر سوغيسو أما يقيب كل هذا حيب الدورسان صوت هذا الكلام وحي كسو قناردين قولها ميدوك مشرحين تا وحي كوباقين إن دوبابك يعني قرادة إسلاوية دا ملاقية دا لغن كلوما دا حبانا أن يسو حلست إرقوين كالدورسة دا أغل كوس إسلامر كان دولة قبلات دا إيكو إكادان أن فوضودين تا إيا أمنيق دورسة دا دولة قبلات دا مباق هم بينا كخلان أرنتاني مركا هالكاسي waxaa ku jira ismaan dhaaf iyo ismariwa iyo waalwa fara badan oo ka yimid midowga mursharxiinta maamul goboleedada iyo dawladda federaalka waxba soo saareen de marka halkaas marka aad arinta halka marayso maxaa la filan karayaa wad u maleeynaa soo dhawow aan fiiri wuxuu aan qodob wuxuu ahaa in ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka hadda fiirisid qodob afaraad ay soo saareen oo qoladan oo prime ministerka iyo maamulada waxa ku qoran in dhaqaalaha doorashada lagu galay in weli la haynin sax so marka beesha caalamka meesha ka soo galay waxay tahay doorashada hadii la qabana waa dadka ay qarashka bixinaa ayaga waa beesha caalamka marka waxay rabtaa iyadana interestiga ay leedahay inay meesha ka dhaxarato waxa la dooranayo ama sida wax loo wado inay noqdaan transparent inay noqdaan dadka Soomaalida marka iyagana marka waxay kasoo galayaan oo dadkan midowga musharaxiinta ay yihiin iyagana waxay kasoo galayaan waxay tahay haddii ay doorasho oo lagu mideysneen ay ummada Soomaalida raali ku yihiin oo cadaalad iyo xor aysan ahayn waxa meesha ka dhalanayso halis jiida ka dhalanayso marka conflict marka waxa keenaa waxa waa dad badan markii la dhaal albaabaha laga xirto doorasho musuqmaasuq ay noqoto waxay imaaneysaa dagaal hadda for example hadda ku soo fiiri aan Abi Ahmed laba sano ayuu haystay inuu dalka ku gaarsiiyo doorashada. Abi wuxuu yiri aan doorasho ma qabanayno hal sano ku darsanay ayuu yiri. Qoladii kale oo iyagana maamulka dhinaca kale lahaayeen waxay yiraahdeen maya waxba ku darsanayn. Waxaan u baahanahay doorashada waqtiga loo ogmo ku qabo. Ii maya shaati aniga leeyahay ayaa tolanaya. Ii ma tolan kartid. Aniga hadda marka waxa taaganahay waxay leeyihiin ama ay eega arkayaan qolo gooni inay rabto inay shaati eel jinkooda inay toshtaan qolada kale waxay leeyihiin no ma tolan kartid waxaan waa ay naga dhaxeeyaa dhaxdaas soo dhigaysa anagoo raali ku nahay ayaa meesha wada tageeda marka conflict marka meesha ay ki imaanays waxa waa sheyga hadii lagu madeysnaan mar walba waxa halis galaya in jiritaanka dawladnimada dhaqaalahana saameynaya iyadana ku yaalanaysa waye qodobkan diinmada ee soo ka soo baxday shirki wada tashiga maamul goboleedyada dawladda federaalka waxa iyagana qayb ka soo galay ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed markii hore golaha midowga mursharaxiinta ayaa dawladda iyo qabtiga ururada bulshada iyagana imanka waxay ku sii dhageeyeen oo ka sii dabalalaadaan golaha midowga mursharaxiinta anoo soo koobi waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay hadaan ururada bulshada in habraac ay soo saareen golaha wada tashiga qaran oo meesha ka saaray doorkii bulshada rayidka xubinimadoodii iyo ergonimadoodii ayuu meesha ka saaray iyagu marka waxay iyagana ku tilmaamayaan qolada kale wax diiday in iyagana godob sii karaan oo meel ka dhac ku sii sameeyaan arintan marka loo raaco maan la oran karin alif xumaaday albakhru ku dhabaa weeyaano dastuurkan lagu tuntay ee aan la abayelin ee aanan dib loo eegin oo aan boorka laga jafin isaga ka mas'uul ah in qolobo qolo ku dhigto and absolutely fair and qoladan la dhaho oo civil society ama ururada bulshada iyaga naftigood waxay noqdeen siyaasadda farax ku jiraa sababtu waxa waay dalkan in dastuurkiis uu shaqeeyo civil society waxay ku leeyihiin kaalin weyn in ay xoojiyaan waxay ka mid yihiin bulshada inay wacdi geliyaan ama ay yiraahdaan listen wadankan dastuur lagu ma dhaqmo dastuurna kama shaqeeyo nin walba wuxuu rabo ayuu samaystaa marka waxay ahaayeen dadka bulshada inay wacyigeliyaan in ay dawladda ku qasbaan ay dadka soo kiciyaan inay yidhaahaan qof walba dastuurkaaga jaabi ku wado laakiin civil society isaga mar walba waxa waaye siyaasadda faraxa kulu jiraan mar walba dhinacii loo orda dhinaca kale eegana u ordaan marka waxaa isleedahay civil society naftigoodaba shakhsiyaad gooni ay mar walba u shaqeeyaan isleedahay for example hadaa fiirisid I think waxaan u malaynaa qarnigii 18-aadkii u malaynaa dalka Philadelphia marka ay ku biiraan dawladda federaalka
شخص والبو او ستيت كاس كامله وحي جاب كوتين دستور كود اي جاب كوتين سي اي او فهمان وحا اي كبيرايان iyo waxa ay eega dhuminaayaan iyo waxa ay xaq u leeyihiin si ay u ogaadaan marka anaga Soomaali ahaan naftiga civil society ga naftiga waxa yeeyeen dadan dastuurka akhrin ayay yihiin sababtoo ah waxa way dalkan dastuurka lagu ma dhaqmo hadda for example ka warad gabar ayaa waxa la leeyahay waxa haystaan ama waa la afduwaa la leeyahay gabar la afduway maxkamad lama geeyay meel lagu ma sheego muddo af waxa la haystaa umaleena bil ka badan la haystaa qof sheegi kara ma jirto waalidkada way qeyliyeen aan barnaamijya la sameey prime ministerki uu arkaa naw markuu waxa isweydiisa gabadhi oo la watay waxay kamid yihiin hadana qabiilkeeda ay kamid yihiin qoloyig oo saxeyay aan heshiiska bulshada ay kamid yihiin had heshiiska markuu waxa lagu galay waxay tahay wixii anaga isku qabsana in ay isla tahay karno ama dawladda ay soo faragelis ama maxkamadda isla tahay karo waayo hadii dawladda ay diiday in ay ka jawaab celiso maxay noqonaysaa hadda fiirisid 19 I think waxaan 1690 dalka Ingiriiska ninka la dhahay John Locke dood wuxuu keenay hadii dawladda ay diiday in ay ka jawaab celiso ama awoodi la siiyay oo si qaldan ay u isticmaasho laba option uu sheegay wuxuu yiri dawladdaas waa in la bedelaa oo dawlad kale timaada hadii la bedelo dawladdaas in la rido waayo ridda markuu waxa ka iimaaneysa waxa waa dastuurka hadii la isticmaalo oo nin walba xoog uu isticmaalo dad mihiin soo hawaay amaanada loo dhiibtay ayay isticmaali waay bulshada u dhiibat ayay ku takarfaleen waay hadii awood ay ku takarfaleen waxay noqonayaan marka dad mihiin soo hawaay dastuurka meel aan iska dhig waay marka qolo walba waxay noqonaysaa markay bil Soomaali ay tagaan waxay rabaan sida muddo ku dheereysan lahayn sacad iskaas iyo daldalkaas iyo travel kaas iyo hantida ummada gacanta loo galiyo ay ku tumanayaan waxay u malayaan in muddada oo loo igmado mooyaan muddo ka dheer inay wadanka sii joogi karaan taas waa marka way yahay aan gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay ee qodobka u dambeeya mudane Cabdidaahir Axmed Islow oo ku magac dheer Qoryeelo oo maanta marti uu noogu yahay barnaamijka aan ugu magdarnay maxaa lagu diidan yahay dastuurka dalka inuu hirgalo ama lagu dhaqmo su'aashu u dambeysa waxa weeye aan walaahow iyo dhibaatooyin badan ayaa wadankeena ka jira marka meelaha qaar laga eego waxaan ugu badan isfahan la'aanta siyaasadda iyo wixii la wada lahaa ma laga yaabaa in sida dalka Afghanistan oo kale oo dalkeena ama dhabaha Afghanistan cagta ay saartay in dalkeena uu saaro soo dhowo mar kale maya waxay lag way u dhowdahay balse anaga waa kala duwanahay Afghanistan hataa fiirisid waxaa ugu tiro badan qabiilada dhaho Pashtugu waay sax Pashtugas ayaa waxay leeyihiin waxaan rabnaa wadanka inaan ku maamulno sharci islaami okay heligan hadda ugu dambeeyay sababaha ay ku imaadeen waxa waa 20 sano waxa xukunku ku fashilmay dadkii siyaasiyiinta ay ku fashilmay hadii hantidi oo loo dhiibay umada ay xadaayeen hadii ay soo wada iibsadeen baabuuro bullet proof ay soo wada iibsadeen hadii ay soo wada xirteen suudad soo wada xirteen intii lacagihii oo la soo aruuriyay ama wadankii la keenay ay noqdeen inay ku takarfalaan taasi amarka waxay keentay bulshadii Afghanistan iyo beeshi caalamka oo dawladda meesha ku maamulaysa in ay u arkeen dawlad kuwan in aysan hor u wada 20 sano waxay jeen modan ina fuway markuu way arkeen in aysan isbedel aysan joogin markuu waxa loo arkay in ay kuwan ay ba dhaamaan Taliban in ay in oo ay dhaamaan oo Taliban sida loogu dhiibo marka before inta loo dhiibin ay Mareykanka iyo Taliban ama xulufis aysan ku heshin Doha waxa dhacday marka Taliban waxay wareegayeen caalamka ay wareegayaan waxay u tageen Ruushka u tageen Shiinaha u tageen dad ee India u tageen Pakistan ay la hadleen marka waxay la filayay maamulka oo markaas xilka ku fadhiye in ay isdifaaci karaan ama iska celin karaan Taliban balse dawladdu dhana waxay noqotay ama askartii la rabay inay dagaaltamaan hadii maanta hadda for example hadda Soomaaliya ay fiirisid Afghanistan hadii xildhibaanka uu kursiga iibsanaayo oo 300 kun 400 kun 7 million uu kursiga ku iibsado askarigana mushaarkiisa uusan ka badneen $150 ayse ka badneen halka askariga macquula tahay maanta hadii qolo kale inay tahay inuu ku dagaaltamay because why ma ba arkaba interests uu ku dagaaltamay meeshaas ma jirto marka sababaha ay Taliban ay u noqdeen awood u heleen waxa waa askarti ayay ahayd waxay diiday inay dagaaltamaan Taliban ma aysan rabin waxay rabeen inay dhisaan dawlad oo wadaag oo la wada leeyahay askartooda waxay dhahayn
magali kartaan caasimada magali kartaan banaanka waa inaad joogtaa inta ilaa heshiis uu soconayo balse waxaa soo dedejiyey madaxweynihii wadanka ayaa soo dedejiyey markuu hore usii cararayn wuxuu hore usii qaatay 169 milyan oo hore usii qaatay marka waa ujeedaa marka nidaamkeena marka hadda maanta soomaaliya haddaa fiirsid kursiga xildhibaanimada waxaa lagu raadinayaa lacagaa lagu raadinayaa qofkan lacag haysanin marka way ku adag tahay inuu xildhibaanimada uu helo kan marka aniga haddaa kursi ku gato 500,000 aan ku gato aan kursi ku fadhiisto mishaarkiina uu yahay 4,000 ama 5,000 uu yahay goormee lacagtaas ay soo laaban kartaa ma noqonaysa marka waxay noqonaysaa marka waxaan xalaalaysanaynaa wixii oo corruption ah ayaa wuxuu noo noqonaya xalaal ay noo noqonaysaa marka soomaali iyo taliban waxa waaye annaga kuweeni way ku adagtay haddaa fiirisid xilliga maxakiimta oo imaadeen waxaa lagu heshiin waaye gobolka banaadir inay u magacaabaan hogaan inay u magacaabaan ayaa lagu heshiin waaye marka anagu haddana wadaadiin nahnay wilitu waxaan xeranahay jaakadaha qabiilka ayaan xeranahay hadaan soo gunaanado markama waxaad leedahay karis xun iyana ku waxla oo xildhibaan 500,000 ku yimid meesha dee inuu dowladnimo iyo wada iyo cusbitaal iyo adduunyo dhiso ha ka sugin miyaad leedahay absolutely waxay raaan rabaa taarikh inaan dib u laabo hadii waxaan wanaynaa qarnigii 1200 meelahaas ay ahayd dalka la yiraahdo waxaa la yiraahdaa uzbekistan markii ninkii mongoliga uu qabsanayay la dhahaye khan markuu qabsanayay uzbekistan markuu qabsaday wuxuu iskugu yeeray 280 oo muslim iskugu yeeray mashaajidku keenay markaas wuxuu ku yiri in aan anigani qabsado waxa u sabab ah adinka dad xun ah marka bulshadii markay arkeen dhibaato wax walba waxay noqotay marka ninkaas wuxuu ku leeyahay wuxuu ku yiri dadka muslimiinta ah adinka dad xun ah inaan anigani qabsado waxa sabab u ah ama ilaahay aniga nigu kaysaliday adinka dad xun ah marka sida soomaaliya maanta u arkaysid haddaan aan fikir ka dugun aan la imaan waxaa dhici karta qolo kale inuu ilaahay qolooyin kale uu ku salida marka okay ma la oran karaa gabagabadii shacabka soomaaliyeed ee arkayo ninkan 500,000 wax ku iibsanaya ku taageeraya qabiil ku taageeraya adeernimo abtinimo aabanimo iyaga qudhooda qayb bay ka yihiin in dalkooda uu dibudhac kusii jiro horta waxaa ogaataa laysma haysa nidaamka dowladnimada maarata in yar ayaa waxay anfac ku qabaan shaqsiga markaas jooga ayaa anfac ku qabaan bulshada inta kalena faqriyay maanta haddaad tiraahdid kaalay imaada meeshaana sab ku jira ay dadkii sabta u imaanaa iska qadeynayaan aad ka dul qudbaysid maaha ina dadkan ku imaada inay adiga ku dhegeysanaya waxay u imaadeen qaday u imaadeen ninka jarmalka waxa wuxuu yiri dadka faqriga waxay u codeeyaan uu yiri hal maalin oo qada ayay u codeeyaan laakiin looma codeeyo reason uma codeeyaan marka dhibaatadan haysa marka waxay tahay dadka naftigooda ayaa waxay yihiin ama la rabay inay oo dadkan baraarujiyaan sida oo la rabay civil society-ga ka mid ah waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ka mid ah dadkii wax baranayeen ayaa waxaa la rabay in ummaddan wacyigelin ay siiyaan laakiin welitu dadka waxa waaye nin walbo ninku u dhow yahay inuu taageero ama qabiil ha ku taageero uu hebela meeshaas noo joogo hebelka u joogana anfac kuma qabo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ma wax baaq ahoo diraysid oo aad bulshada aad sheegaysa aad u jeedinaysa ayaa jira baaqa keliya u diraya bulshada waxaan leeyahay dastuurka la akhriy aad baad u mahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta aan noogu mahadarnay maxaa lagu diidan yahay dastuurka dalka soomaaliya martina uu nooga ahaa aqoonyahan cabdidaahir axmed islow oo ku mahadheer qoryooley degan cabadweynta magaalada london cariga ingiriiska cabdidaahir waxaan ku leenahay guuleyso Afan, thanks, inshallah.